gudoonka cusub ee kumeelgaarka ah, dhammaan saaxiibadayda iyo faamiligayga tibek ee gudiga shaqaale iyo gudiba, ururada siyaasadda, ururada bulshada rayidka ah, baaxda warbaahinta, iyo dadweynaha laga yaaba inay hadhow daawadaan muuqaaladan. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan saaka halkan ku wareejino xilkii aan ummadda u haynay, aniga iyo walaalkay gudoomiye kuxigeenkii hore Ustaad Jaamac. Laba sano iyo bar ayaanu halkan nimi annagoo 9 qof oo lasoo magacaabay. Waxaan ugu nimi waan filayaa kusimo xog haye guud iyo laba agaasime waaxeed iyo shaqaalaha waardiyaha ayaan ugu nimi keliya. 3 qof baan ugu nimi xafiiska. Saddexdayada nooga soo horreysay iyo 9kayagaas markaa lasoo magacaabay waxaa dusha ka saaraa rajadii reer Puntland in laga gudbo nidaamka waxqaybsiga beelaha ee ahayd in laga gudbo teeramkii ugu horreysay ee dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ilaahu naxariistee. Runtii rajo iyo mustaqbal ummadeed ayaa waxaa naloo saaray dusha inaanu maamulo, farsamo ahaan maamulo shaqada doorashooyinka iyo hannaanka xisbiyada badan. Waxaa door ku leh, qeyb badan baa door ku leh, dowladdii baa ku leh, ururadii aan dhisnay baa ku leh, bulshada rayidka ah baa ku leh, dhammaan mujtamaca reer Puntland oo dhan baa door ku leh. Laba sano iyo barkaas, runtii laba sano iyo bar aad u mashquul badan bay ahayd. Markii u horreysay waxaan ku guuleysanay Ilaahay mahadiis inaan rajada shacabka iyo mustaqbalka ummadeed inaan ibufurkii koowaad u sameyno. Haddaan isqiyaasnay tabartayada, isqiyaasnay aqoontayada, isqiyaasnay fahanka annaga iyo bulshadayada, waxaan ku bilownay bal 3 degmo horta aanu doorashada qabsano. Waxaan jabinay derbi ummadaan muddo ku gudbanayd. Markaan leeyahay waxaan jabinay kama wado inteenaan waxa ka hadlayaa anagu isku dhan reer Puntland oo dhan derbigaas aanu jabinay. Maanta sharaf bay noo tahay inaan la dhahayn doorasho lama qaban karo, inaan la dhahayn doorasho qof fiicuda suurtagal ma aha, inaan la dhahayn sistemka meesha joogaa suu doona ka yeelaya, inaan la dhahayn musuqmaasuq baa laga samaysan karaa oo sanaadiiqda iyo codadkiiba la isku wareejisan karaa. Rajada waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu igu simay anoo aan weli anigu aan codayn, sugayana inaan gudigan iga dambeeyo walaalahay markay dhammaystiraan shaqada inaan codayn doono inaan qayb ka ahaa ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Walaalayaal, waxaan dhisnay institution, hay-ad doorasho. Waa idiin sheego 3 qof baan ugu nimi. Maanta waxaan wareejinay 18 shaqaale ah ayaanu wareejinay oo inta rasmiga ah oo shaqaysa ah, laakiin boqolaal kale ay kasoo shaqeeyeen diiwaangelinadii doorashadii ee dhacaysay, wacyigelinadii, waxaasoo dhan. Maanta waxaanu haysanaa hay-ad doorasho, sistemkeedu u dhisan yahay, shaqaalaheedu carbisan yihiin, sumcad leh, wada shaqayn fiican la leh dhammaan qaybaha kala duwan ee shaqadu ay kala dhexayso. Waxaan rabnaa rajada inaan sii wadaan annaga naguma xirayn, aniga gudoomiye Jaamac naguma xirayn. Iftiinkaas waxaan rabnaa inuu inoo sii jiro, inoo dhammaystirmo. Waxaan annagu idiin ballan qaadaynaa inaan wax allaale iyo wixii aan aqoon iyo xirfad iyo talo aan hayno aan ku biirin doono haddii ilaahay idmo. Ma rabna inaan dib u laabano, ma rabna inaan
waxaan hadda maaragtay laga dhigo wixii wax qof iyo laba ku xiran. Waxaan waa hay-ad, hay-ad baanu dhisnay, hay-addii baana shaqaynaysaa. Dadka hadda aanu xilka ku wareejinay waa naga si xirfad fiican yihiin saan isleeyahay. Shaqadana inta ugu badanba dadkii hayo dadka halkan fadhiya. Aniga gudoomiye jaamac odayaal waxaan ahay saxiixa loo keenay oo hagista iyo maaragtay jihaynta guud keliya aanu ku jirnay. Laba sano iyo barkaas guulaha aan soo sheegay baa maaragtay qabsoomay anoo soo koobaya warka. Maanta urur siyaasadeed baynu leenahay, dadka reer Puntland ay ku biiri karaan, u codayn karaan, ay kaga raysanayaan in la yiraahdo qofka la yiraahdo jifidee tahay, laakiin maanta la dhihi karo qofka ururkee tahay la dhihi karo. Waxay la tahay aniga gudoomiye jaamac laba laacib baan noqonaynaayo ururkii dhexudxuta, hadda bannaan baan usoo joognaaye nagu darsada xulxulashada nagu darsada haduu ilaahay yiraahdo. Laakiin waxaan rabnaa inaynaan dib ugu laaban, inaynaan hab qabiil iyo wixii aanu soo marnay inaan dib ugu laaban. Caalamkeenu ku noolahay maanta goormaa laga tegay in qabiil iyo qabyaalad dadku ay isku raacraacaan qabiilka iyo ilaahay wax kale ugu talagalay, laakiin uguma talagelin in dadku ay isku xukumaan. Ilaahay uguma talagelin in dadku ay isku dulmiyaan oo qaybna la yidhaahdo adu wax ma xukumi kartid, qaybna la yidhaahdo adaa maanta adaa xukunka iska leh. Ilaahay uguma talagelin. Waxaan rabnaa marka kaadiriin baa inoo soo baxay, waa aragteen dad baa dhiiraday oo ururay inoo furay inaan ku garab siino hadduu ilaahay yiraahdo oo aynu dib aynaan marna u laaban. Caqabada waa soo marnay. Caqabadaha inta badan aa taqaaniin oo kusoo celcelinay waxba ku celimayo, laakiin caqabada noogu daran waxay ahayd institutionkani seebu dhexdhexaad u ahaadaa, seebaanu u xaqiijinaa inuu dhexdhexaad u yahay, seebaanu ummadda aan u dhaaranay ugu fulinaa dhaarta. Waxa ugu weynna waxay ahayd inaan ilaalino dhexdhexaadnimada. Waxaan u malaynayaa maanta annagoo isku wada dhan bahda TPEC ama qoyska TPEC, maanta cid lagu xaglinayo inay urur gaar ah ama system dowladeed oo jira ay si gaara ay ugu shaqeynayaan inaysan jirin, se annagu isleenahay. Da kolle idinkana aanu iska maqalay intiina badan. Waxaase kosti iyo maaragtay qiimo fudud kumaysan kicin, runtii qiimo adag oo qof walba halkan fadhiya oo guddi ah oo shaqaale ah aan dhexda isku xiranaba ahayd. Waxaad ogeedeen seejooyinkii in xataa laga soo saarayay ururada dadka ka socda ee kaambinada ka dhex sameynaya, inay wasiiro cabanayeen oo wiilal dhalinyaro ah intaan tababarnay shaqaynaya ay jeegada soo qabanayeen si ay u fuliyaan xeerarka iyo nidaamka aan sameynay. Waxa aan sameynay nusqaan la'aan ma ahayn. Waxaan rabnaa wixii aanu soo dhisnayna wanaageed inaan sii wadno. Wixii aanu naga nusqaamay ama naga dhimana inaanu dhammaystirana haduu ilaahay yiraahdo. Waxaan soo yureynay barnaamijkani cadow badan buu lahaa. Inta ka rajo beeshay oo aadka u tirada badnayd inaanu dib ugu soo celinno waxa ka inuu shaqayn karo oo rajo gelinaayo, laftigeed waqti badan buu naga qaatay. Inta ula kaca u duminaysay oo ula diridaysay oo aan ka yureynaynay ayaduna waxaa noogu soo kacday kosti badan. Kooxo abaabulan baanu ka yureynay barnaamijkan, qaybtood dowladda ku jiraan, qaybtood saaxiib la yihiin, oo aan ka dhex arkayn maslaxad ummaddan inay ka baxdo nidaamkan qabaliga ah, laakiin u arkayay maslaxadooda gaarka ah inay sidaa hore in lagu jiraayo ku jirto. Waxaan rabnaa inuusan barnaamijkani marna dib u laaban, inaysan kuwaan ka yureynay aysan jaanis dambe ku helin inay barnaamijkan farafareeyaan, tacaayaday fidin doonaan, wax badanoo maaragta isku dayaabay samayn doonaan. Saan u yureynaynaa waxaan rabnaa inagoo isku wada dhan inaan usii yureyno. Kuwii hore u abaabulaa, kuwa dambe is abaabuli doona, kuwa dantooda aan ka dhex arkayn. Waxaan rabnaa barnaamij masiiriya oo ummaddeena rajadiisa in ay ka baxaan waxaan marna inaan haduu ilaahay laga laaban. Ururada siyaasadda oo runtii maalgashi badan ku samaystay
برنامج كان دقاله هو دقليه وقته هو دقليه جهدي بدن قليه آدي أدبه نتفق مع العلنا يا وحنا كل هذا دار ميا شقذي ما تي بلو نوطة هاي قيبتي كواد ونبع نوطة ما تي أنا كسي دي أنا كسي دي رتان كسي وضان إلهي إذا كيسنا دور شان صوص عطوا هذا أفرتن يسدوا دك ملقا بندونا سي سدي حد دك في عن أودي أرجلودان ورضا بشرة ريت كأه ورنتي لفنا برؤح يجونا بروسيس كان وهذا أيضا لدي نخرج شو كان أيضا رنتي أدب نقول ما دعلينا وعيقل أنت دورك كقاتين كرتوكتين ت دور شديد عدم دورك كقاتين أيضا وحن كلات دارمية إني سدو دي يسكسي درن أي أسيل بجناش قدر لما عندنا يا شكله ساسو كلام خرجيني يا دولدة وحالي يري أمول إيو نوين سي وحوكين حمشك شيغا وعرنا برنامج كنا أطرنا أردن بنوي هاي وحولو ما أنت أن أغنى هنا أنه سيوة دينا مرحبنا وعرنا برنامج كنا إنو قوليستان ربنا هدولا هيدو إنا كوضا شقينا إنو قوليستان ربنا دولة واحد بدن بانا يغامقن واحد بدن بانا يغامقن دولة بروسس كامقن لبدا سنة إي بركاس قيلان كوشرني وحيقنا وادالي صورة قل ما أها dadkii dadku doorteen oo xeerka iyo nidaamku qorayaan waqti go'an in lagu fariisiyo ilaa maanta inay banaanka wareegayaan sida uga gadi kara ummada qaybti kale ugu gudbaya iyo dadkii banaanka ay joogaan la doortay maxkamadda dastuurku aan ka qoonsanay hadii tiisarna ay dhacday oo ilaa juulay aan qeyrineynay sidee suurtagal u tahay inaan ilaahno cadaalad cadaalad la aan hayd cadaalad aan jirin ma sii wadeena barnaamijka maalgelinta barnaamijka oo aan inta ka qeyrineynay in la yiraahdo gudiyo oo dhaqaale raadsada oo wax laale iyo wixii miisaanada noogu jiray aan la anahay suurtagal ma hayadana anagu meeshan waa dhaafsiin kar weynay waxaan rabnaa inaan la hakro بسم الله الرحمن الرحيم وما سنتين خياري داني قدومي جامع باوري جن حلكي ساكا وكقيب قشين وحرمنا انا امضى وشيقنا انستوشن كي يهي ادي تيبك واسيدي دي شغاله با تشوغه قدقي با تشوغه سيستم كلا ديسيبا ياله حفيسي دي الله سغال قول با شغينا وحبا يراته هذول الأهل مسك بدري دوانا تيدي يشقدي هيد دون شيء كمجر دوانا هذول الأهل مو حالا عن شغلنا وأنا وأنا عقبها دافع ويني أنتي أنك هذا اللي مركي أنا حلك وريجين عليكم كوبينهين مدحونه ما هكلي قدومي ورسيا صدق ومدحونه بنت لانوية هي ده هذول أهودن أضرب وديوية وتبكي كم تهاي شقوين بدن بعنا وجهرا حكومة شقوين بدن بعنا وجهرا aanu intii aan wadi karnay ayaan wadnay meesha u dhameysay aanu gaari karno aanu isniri meesha ma dhaafin kartaana waa soo gaarnaa aanu madaxweynaha waxaan isku fahmi weynay in la dhiso golihii cusba waqtigii baa ka dhacay dadkii waa doorteen waxa doorasho loo galiyay hadii aan dadkii la doortay ay banaanka wareegayaan waxaan isku fahmi weynay madaxweyne waxaan soo galay riski baan galay aanu maxkamad dastuuri aan jirin maxkamad sare oo dhacday baan doorasho waxaan galay saddex degmo waxaan dhisno oo aan tayeyno hay'adaha cadaaladda si processkan ay ugu noqdaan ilaan kaalinta cadaalad anagu buuxin karnaano hadii maanta anagana la ka cabanayo ama gudiga laga cabanayo xagee loo cabanayaa xeerkeen inta fikan wuxuu qabaa maxkamadda sare maxkamadda sare ilaa July waa banaan tahay oo ka dhaceen mandate-ki waa ka dhacay gudiga sare oo joogay waxa kamid ah miisaaniyadii ku shaqeynayay anagu dibad wareeg ma ahaan karnaa oo hadba intaanu meel tuna dhahayna kaalaya maaragtay nasiyo dhaqaale nasiyo institution hadda aan joogno dawladda lix qof baa shaqaale uga ah si lix qof ugu shaqeyn karnaa doorasho inaanu qabano agabku waa ku yaryahay gaadiidku waa ku yaryahay baahida wax ka qaban karaay waa dawladda miisaaniyad baa noogu jirta ma hela miisaaniyadii iyaduna waa cilad kale runtii aanu dee madaxweynaha isla fahmi weynay iyo dee madaxweynaha laftigiisu kuma qanacsanaysa anagu shaqeynayno hadaanu gudoonnahay anagu waxaanu
أنا وحنا كل شقينا إني وحي أهيد وحي حيرك يكتب كأنه مرني مركا لأنه ما تبصوا فوق عسنين بدون كذي شغلة يدي أنه ما تروح إني أنا أقول أنا فوق عسنين عقبضها وأنت إذا صوتري وحول لك قبنين هذينا إنه أطرنان جو عسني بروسيسك هي دوار سنتهاي حرفة هذه يشقال هذه يطيري دوره مسرينهن دوره هذه واجدان مش عقبض كجتاي وشقد الحكومة مركا حرمنا مدحونه وكو أمانية بروسيس كان إلا بلابي حلقي ومارك تمدحونها أها ولبا قولة تقدر لي قاري وحرمنا إن يسم دعين ضيع أحد كتشرو إن عدو رد كتشرو إن سيس عطو هذيك لو حال قاري حير ضيع وجبيو بروسيس كي أما وفشليو تاسنا مرة من هنا دعوه وحن مركا أنا وقارني ميل دي أنا يمدحونيه أن هدان قدونه أن سلف فهم ويني وحنا نوحد عن دولدي halagaa hele madaxweynaha dawladda iyo adiga isna waxa laga yaabaa de soo noo sheegayba inuu qoonsan yahay saanu hadaan ugu doonay aanu shaqada u wadno marka de qalanlaasa iyo conflict iyo shida ayaan uga turnay processka uliba processkaana urdina oo aan rabno inuu sii socdo oo dhameystirmo waxaan rabnaa inaana waxyaalaha gaarka ah oo de marka si hoose aanan hadirtaan de melkasta iyo media aanan soo istaagine waxyaalaha waaweyn processka haysta anagu hadaan u dhibaato ahayn dawareejinay processka anagu nagu xireen marka waxaan walaal su'aashaadi waxaan uga jawaabaya intaas oo wax oo aan tiriyay iyo kalsoonidii aanu madaxweynaha inuu waxyaalaha naga qabto aan ku qabnay dhamaatay iyo isna isagoo aanu u kalsoonin hadaan gudoonahay sidaan shaqada u wadno taas ka inta maareeyta inaan u turno processka aanu marka ilaano warbal idinku idinka fudud ah meeshii baneeya waxa jooga team naga fiican naga aqoon badan naga khibrad badan waxa laga yaabaa inay u noqoto xal u noqoto shaqo in marka in ay dawladda dadar badan laga sii galiyo waxa kale oo iyaduna jirta waan di qarsoonayn hadayna halkay ku sheegay dawladda laftigeeda kooxo abaabulan ku dhex jira oo barnaamijkan la diriday ilaa maantaan balownay iyaga laftigooda waxa rama inay umada u turaan ka daayaan danaha gaarka ah ay ku horumarinayaan danta guud processkan waa rajada umada waxaan rabnaa inaan waliba aysan qarsanayn oo ay banaanka la taagan yihiin oo saaxiibada dawladda ay yihiin oo qaybsad ay xukuumadda ku jirto oo waxaas oo dhan wax weeye lugooyooyin aanu la soo noolayn weeye laakiin hadday sii socoto aan isleenahay runtii dhib bay keenaysa ayagana waxaan rabnaa ummaddu inay ilgaar u sii yeelato anagu waxaan diyaar u nahay ballana qaadnay inaanu wax halaale iyo wixii karaankayaga anaga muwaadiniina aanu qaybiga yani aan kusii taageeri doono processkan aad iyo aad baan mahadsantihiin gudiga waxa dadku waxa dadka saaxiib la ee doorashadiina ma taqaanaay iyo hawlaha ee dadku doorashada ku socono waxa dadku magacweyn yihiin waxa waxaan adiga waa taqaana dadku umaduna way qaanaa xukuumadda ay ku jiraan saaxiibay leeyihiin ay ilbinay gaweeden abaabul iyo maaragtay in barnaamijka laga hor yimaado naga gaweeden rabaan inay sii lugooyaan marka damagacooda wada naqaana hadda hayga qudqudin waa tahay gudoomiye waxa sheegtay madaxweynaha aftigiisa inuu isku qancsanayn gudoonkiin shaqada qaabka u wataan marka madaxweynuhu qaabka usan ugu qancsanayn kuma fahmaa wallaahi madaxweynaha isagaa la rabaa in la weydiiyo annaga waa noo yimi wuxuu noo sheegay inuusan ugu qancsanayn saa shaqada u wadno waa u tagnay waxyaalaha dee qaybtood ma raba inaa hadirtaan maaragtay processkana ma rabno inuu hadda maaragtay uu hurgumo cusub ku noqdo laakiin duuduubku waxa weeye madaxweynuhu isna kuma qanacsanayn anaga hoggaamintayada sida aanu hawsha u wadno annaguna waxaanu arkay inay wax meeshaanu ka liigaynaay inay shaqadii dawladda ay tahay oo aanu dhamaystirayn marka waanu kala fududaysanay waxaan rabnaa hadda aanu